agaag aan ku bilaabo aabe iyo wiilkiisa ayaa miina ay kula kacday Shabeellaha Hoose. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qarax saaka ka dhacay agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaan waa miina dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari dameer ay la socdeen aabe iyo wiil u dhalay oo ku socdaalayay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ku dhintay wiilka isla markaana uu dhaawac soo gaaray aabaha sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in meydka wiilkaasi iyo dhaawaca aabaha ay goobta ka soo qaadeen dad shacab ah. Ma jiro wali wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dhacdadaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar miino iyo kuwo jidgal ku qaada ciidamada huwanta ee ka howlgala gobolkaasi inkastoo aysan sheegin qaraxaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay fal arxan darro ah oo ka dhacay degmada Afgooye. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir ayaa si adag uga hadlay kufsi arxan darro ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Maareeye ayaa falkaasi aadka u xanuunka badan isla markaana loo geystay laba gabdhood oo aad u da'yar wuxuu cambaariyay si xoogan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofka geysta ficilkaasi uu yahay wax magarad aan damiir Soomaalinimo lahayn. Waxaa si kulul u cambaareynaya ficilka wuxuushnimada leh oo ka dhacay degmada Afgooye oo lagula kacay laba gabdhood oo aad u da'yar. Waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed. Dhinaca kale wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda federaalka ay ku raadjoogto dadkii ka dambeeyay falkaasi isagoo hoosta ka xariiqay in markaasi la marsiin doono cadaaladda lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Labada gabdhood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Aamina Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo sidoo kale Sumaye Cabbaas Cumar oo 4 sano jir ah waxaana haatan iyaga oo ku jira xaalad adag lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiyan ayaa laga bixiyay laba fasiraad oo kala duwan oo kuwaasi oo soo galay gobolka Gado. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyan oo cusub ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gado iyagoo ku soo wajahan deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland. Ciidamadan oo dhawaan ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saraakiil la hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa sheegay ciidamada Itoobiya markaasi inay xiran yihiin dhar iyo sidoo kale koofiyadaha cagaaran ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku socdaan gaadiid ay ka buufsan yihiin sumadaha AMISOM. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee weheliya kuwa Itoobiya ayaa sheegay in ujeedka ciidankaas uu yahay gacan ku dhigista gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso Al-Shabaab. Si kastaba saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay ciidankan kuwa dalka si sharci darro ah ku jooga oo markaasi ku gabanaya magaca AMISOM iyagoo taageeraya qorshaha dowladda federaalka ay ku qabsanayso deegaanada Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale ku doodaya in AMISOM ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka socda Kenya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku filan yihiin amniga deegaanada Jubbaland isla markaana aysan jirin sabab ay dowladda Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa muddo u dhaxeeya xiisad hogaamisa dagaal ka dhacay degmada Balad Xaawo waxaana kala taageeray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay ka hortagga khatarta miinooyinka. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta iyo ka hortagga miinooyinka ee ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka hadlay waxaana uu markaasi iftiimiyay baahida loo qabo in la iska kaashado sidii loo cirib tiri lahaa khatarta miinooyinka ee ku wajahan Soomaaliya iyo horumarka dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika. Qataraha qaraxyada iyo aaladaha qarxa ee Soomaaliya ka jira ma aha kuwa kaliya khatar gelinaya nolosha dadka rayidka ah laakiin waxay sidoo kale khatar ku yihiin dhismaha dowlad dhisidda iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha. Intii lagu guda jiro xaaladda degdega ah ee caafimaadka caalamiga ah waxaana la xasuusinayaa ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta si loo cirib tiro qataraha loona abuuro jawi aamin oo bulsho ku dhex noolaan karto. Sidaan oo kale dadaalkeena aan kula dagaalayno fayruska COVID-19 Qaramada Midoobay waxaa ka go'an inay ka taageerto Soomaaliya dadaaladeeda ku aadan sidii loo cirib tiri lahaa qataraha halista sida waxyaabaha qarxa ayuu yiri James Swan ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Halku dhiga sanadkan ayaa ah wada jirka iyo ka waxqabadka miinada. Maalintan
ayaa looga guulgaleeyahay in lagu dhiirigeliyo awoodda wax ka qabashada miinooyinka ee wadamada ay miinooyinka iyo haraaga waxyaabaha qarxa khatarta weyn ku yihiin amniga caafimaadka iyo sidoo kale nolosha dadka rayidka ah ama carqalad ku ah horumarka bulshada iyo dhaqaalaha. laga soo bilaabo 2018 waxaa la diiwaan geliyay 3279 dhaawacyo ka dhashay haraadiga waxyaabaha qarxa iyo haraadiga qaraxyada ee horey loogu aasay Soomaaliya. dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa qorshe qaran oo wax looga qabanayo miinooyinka iyo taageerada dadka naafada ah si wax looga qabto khatarahaas. hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan wax ka qabashada miinada ee UNMAS ayaa ballan qaaday in ay la shaqeynayso howlwadeenada Soomaalida kuwa caalamiga ah si loo nadiifiyo khataraha ka dhalan kara waxyaabaha qarxa. mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligan dowladda culays badan ku saaraya doorashada iyadoo dowladdu ay dadaal ugu badan markaasi ku bixinayso ka hortagga cudurka halista ah ee coronavirus. haddaba daawade ma la joogaa waqtigii laga hadli lahaa doorasho? aragtidaada waxaad inoogu dhiibi kartaa commentiga markaasi waana inoo muhiim. madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga digtay in doorashada Soomaaliya ay kadib dhacdo waqtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo. qoraal ay soo saartay madashu ayay ku sheegtay inay garowsan tahay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyada badan ayna faragelin ku hayso guddiga labada gole ee diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyay waana inaysan dhicin wax muddo kordhina. doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah kuna dhacaan si daahfurnaan leh ayaa lagu yiri qoraalka. qoraalka madasha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka inay u qoondeeyaan dhaqaale doorashooyinka soo socda taasi oo hadda aanan ka muuqan maadaama la yiri qoondeynta dhaqaale markaasi 2020. madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale dalbatay in saamiliyada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshadu in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deganaan oo markaasi lagu hirgelin karo doorasho sax ah. 7 sabab ayaa dib u dhigista doorashada Itoobiya ay kaga duwan tahay tan Soomaaliya. waxaa jira cabsi laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u dhigto doorashooyinka dalka ee la qorsheynayay inay dhacaan sanadkan iyo horaanta iyo sanadka xigaba. sida qoraal ay soo saareen ay uga digeen madasha xisbiyada qaran. cabsida ayaa ah in madaxda dowladdu ay cudurdaar ka dhigtaan coronavirus iyagoo ka faa'iideysanaya inay dib u dhigaan doorashada iyagoo raacaya tallaabada ay qaadatay dowladda Itoobiya oo dhowr cisho ka hor ku dhawaaqday inay dib u dhigtay doorashadii la doonayay in la qabto bisha Agoosto ee sanadkan. hase yeeshee xaaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo tan Itoobiya ayaa ah laba xaaladood oo kala duwan taasi oo diideysa in dowladda federaalka ay marmarsiyo ka dhigato tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya. waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 7 sababood oo dib u dhigista doorashada Itoobiya ay kaga duwan tahay tan doorashada Soomaaliya. 1. doorashada Itoobiya waxay la qorsheeyay muddo ka badan 3 sano waxaana la diyaariyay dhammaan shuruucdii doorashada, diiwaangelinta codeyaasha, deegaanada ay ka dhacayso doorashada, lacagta ku baxaysa iyo ogolaanshaha saamiliyada siyaasadda dalka. Soomaaliya wali laguma heshiinin nooca doorasho oo ay Soomaaliya qaadanayso, meesha ay ka dhacayso, cidda dhaqaale ku bixinaysa, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo guud ahaan diyaargarowga doorashada. 2. doorashada dalka Itoobiya waa qof iyo cod taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan 100 milyan oo qof kuwaasi oo ku kala nool deegaanada Itoobiya ka kooban tahay iyo wadamada ay ku nool yihiin dadka u dhashay Itoobiya. doorashada Soomaaliya waxa ay markaasi noqonaysaa mid dadban oo ku kooban tiro ka yar 10,000 oo qof kuwaas oo ku koobnaan doona deegaano cayiman ama 5 magaalo. 3. Itoobiya doorashada Itoobiya oo ay qof iyo cod waxaa la qorsheynayay in markaasi dhacdo bisha Agoosto ee sanadkan oo ay ka hartay 4 bilood taasi oo aanan suuragal ka dhigaynin in markaasi 100 milyan oo doorasho u dareeraan xilli uu sii faafayo cudurka coronavirus. Soomaaliya doorashada madaxweynaha oo ah mid dadban oo ay doorashadu ka kooban tahay 327 qof waxaa loogu talagalay inay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka 2020
xilligaas oo la isku raacay in cudurka coronavirus uu ka hor adduunka ka dhammaanayo ama la xakameyn doono. 4. Itoobiya. Mucaaradkii muxaafidka ama dhammaan saamilada siyaasadda Itoobiya oo ku heshiiyey dib u dhigista doorashada, qaabka dib loogu dhigayo awoodda dowladda marka waqtigeedu dhammaado iyo xakameynta awoodda hoggaanka dalka inta doorashadu ka dhacayso dalka. Soomaaliya. Ma jirto cid la doonayo in laga talageliyo dib u dhigista doorashada, waxaana muuqata in Farmaajo uu kaligiis rabo inuu go'aanka ka gaaro dib u dhigista doorashada, taasi oo keeni karta in dalku galo xaalad dagaal. 5. Itoobiya. Lacagaha ku baxaya doorashada Itoobiya ayaa kor u dhaafaya 800 oo milyan, waxaana intooda badan bixinaya wadamada Canada, Denmark, Finland, Ireland, Japan, Luxembourg, Netherlands, New Zealand, Norway, Sweden, UK, DFID, USA, Sacuudi Carabiya, Germany, France iyo kuwa kale. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda bixinaysa 3.7 bilyan oo lacagta birta ah, taasi oo u dhiganta $132 oo lacagta Mareykanka ah. Soomaaliya ma jirto wadamo ilaa iyo hadda si toos ah u sheegay inay lacagta doorashada ka caawinayaan Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka oo laga leeyahay inay heshiis siyaasadeed la gasho saamilada siyaasadda dalka. 6. Itoobiya. Doorashada qof iyo codka ah ee Itoobiya waxaa ku tartamaya in ka badan 130 xisbi, kuwaasi oo muddo ka badan 2 sano kusoo jiray diiwaangelinta xubnahooda, bixinta lacagaha diiwaangelinta. Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto shuruuc xisbiya oo dalka lagu dhaqayo iyo qaabka ay doorashada xisbiyada badan uga dhici karto dalka muddo ku siman 9 bilood. 7. Itoobiya. Kuraasta xildhibaanada oo ka kooban 540 waxaa loo qeybiyey deegaano kala duwan sida Tigray 38, Afar 8, Amhara 138, Oromiya 178, Soomaaliya 223, Benishangul Gumus 9, South 15 different constituencies included 123, Gambela 3, Harare 2, Diyaara Daawa 2 iyo Addis Ababa 23. Sidaas daraadeed way adag tahay in muddo 4 bilood ah oo uu jiro cudurka coronavirus ay doorashooyinkaasi ka dhacaan deegaanadaas. Soomaaliya kama jirto qaab doorasho oo kuraasta laga geenayo deegaano goboleed ama degmooyin. Sida kaliya ee la qaban karaa doorasho dadban waxay tahay in lagu qabto 5 magaalo madax ee dowlad goboleedyada. Soomaaliya waxaa markaasi doorashada lagu qabtay iyada oo dalku uu ka jiro masiibooyin kala duwan sida dagaallo iyo abaaro ay ku dhinteen 10,000 oo Soomaali ah. waxaana tusaale noogu filan abaartii sanadkii 2011 dalka ku habsatay, iyadoo abaartan ay jirto ayuu dalku aaday doorasho. marnamo macquul ma aha in Farmaajo marmarsiyo uu ka dhigto cudurka coronavirus oo loo badinayo inuu dunida ka dhamaado ka hor bisha Agoosto, uuna waqti markaasi 1 sano ah oo ka haray doorashada madaxweynaha. ama dowladda Mareykanka oo doorashada madaxweynaha la filayo inay ka dhacdo dalkaasi bisha November ee sanadkan ayaa marnabo ku haminin inay dib u dhigaan doorashadooda oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 300 oo milyan oo qof. iska daa doorasho dadban oo la qorsheynayo inay ka dhacdo Soomaaliya bisha Febraayo ee sanadkan dambe. waxaa shaki ku jirin in dalka Soomaaliya uu ka dhici karo dagaal sokeeye haddii Farmaajo isku dayo inuu baajiyo doorashada qaranka oo ay ummadda Soomaaliyeed wada sugayso, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya cudurro iyo arrimo kale.